waxa laga yaabaa inaad isleedahay war Mustafa maanta ma sportigu doonaya inuu wax ka sheego ama uu ceebeeyo qofka bini aadamka ah inuu jirkiisa kala bixiyo dhisawa wax fiican waagay kubaddu wax caafimaad u loo adeegsada ahayd hobby bay ahayd hobbyga maxaa la yiraahdaa qofku shaqo haystay waxana hobby ahaan buu sameyn jiray ma jirin nin yiraahdaa inuu kubad baan ka shaqeeyayo intaan soo kalaho lacag lagu siiyo ma jirin qofku shaqo kale uu ka lihi jiray kubaddu markaa waxa iska ahayd nooc entertainment yar oo fudud iyo inta ugu badan la wuxuu qofka bini aadamka isku dayo jirkiisa inuu ku kala bixiyo laakiin ka waa laga saaro waxa la geeyay suuqii dhaqaalaha waxa laga dhigay shirkadka ugu waaweyn ee maalqabeena waxa laga dhigay inamada yaryar ka dhex boodbooda in mid waliba 40 milyan qaato waxa laga dhigay in dadkoo dhan usbuuc dhan dunida oo dhamay TV-yada hor fadhida la yiraahdo koobkii dunida la ciyaaraya waayo waa model isu loo sameeyo la rabo dadku inay noocan ugu daydaan waxa laga yaabaa adigu maanta inaad adna isweydiinin subaxi marka iskuulka isugu timaado ama waxa tiraadaan xalayaa badiyay liiga ka sareeya toddobaadkan Manchester United baa ugu sareysa iyaba lagu muransayay Real Madrid baa wada maxaa waxa keenay waxa weeyaan iyada ay lumtay huwiyadii ama identity qofku